shir looga hadlayay sidii hoos lagu daadejin lahaa howlaha gargaarka ee ka socda Soomaaliya iyo awoodsiinta hay'adaha maxalliga ayaa ka dhacay Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliin ka socota wasaaradaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo sidoo kale hay'ado caalami ah. Shirkan oo isugu yimaadeen mas-uuliinta qaar ka mid ah wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hay'ado caalami ah iyo kuwa maxalli ah ayaa diiradda lagu saaray sidii hoose loogu daadejin lahaa howlaha gargaarka bini'aadanima ee Soomaaliya iyo awoodsiinta hay'adaha maxalliga ee dalka ka howlgala si bulshada fursado ay u helaan. Intii uu socday shirkaasi ayaa lagu soo bandhigay aragtiyo ku aadan sida ugu habboon gargaar dhammaystiran loo gaarsiin karo dadka ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo loo marayo awoodsiinta hay'adaha maxalliga, kuwaasi oo la aaminsan ay kaga habboon yihiin hay'adaha caalamiga marka loo fiiriyo fidinta howlaha gargaarka guud ahaan dalka. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Macalin, ayaa faahfaahiyay ahmiyadda oo dalka uu leeyahay qorshaha dejinta howlaha samafalka. Marka ugu horreeya, macnaha anigu hadda ku hadlayo magaca wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, runtii waxaa ahmiyad weyn noo ah in waddanka hadda kadib fulinta arrimaha mashaariicda iyo arrimaha samafalka ah in ay xoog badan ay ku yeeshaan hay-adaha maxalliga ah. Sababtana waxay tahay annagoo raacayna shuruucdii iyo wadahadalladii waaweynaa ee grand bargaining la dhihi jiray 2016-kii ka dhacay waddanka Turki oo madaxdii oo Soomaalida ay ka qayb gashay, iyo in loogu talagalay haddii ka bacdi in adduunyada dhan la isla gartay in yacni dadka localka ah ama dadka deegaanka ama dadka maxalliga ah la siiyo awood badan in ay macnaha ku fuliyaan howlaha loogu talagalay ee gaar ahaan dhanka samafalka ah. Ka wasaarad ahaan annaga marka sanadkii la soo dhaafay oo kale waxaan bilaabnay waxa la lahaa aid localization event oo ah macnaheeda hadda ka bacdi in hoos loo daadejiyo ama laga shaqeeyo in la taageero hay-adaha maxalliga. Sidoo kale waxaa yana halkaasi ujeedka laga damacsan awoodsiinta hay-adaha maxalliga ka hadlay saraakiil ka socotay hay-adaha caalamiga oo shirka ka qayb galay. Annaga ka international organization ahaan iyo local organization ahaan labada dhinac waxbay qabanaysaa. Markaan saa leeyahay waxaan ula jeedaa waxaa jirta hay-adaha internationalka ah meelo badan aysan gaari karin oo ay dhibaato ku tahay ama xag nabadgelyo ama dhinac kastaba ahaato oo ay hay-adaha maaragtay maxalliga ah ay gaari karaan, taasoo kale waa waxbay naga taraysaa. Iyagana waxay ka taraysaa capacity building, waxa la yidhaahdaa inaan dhisno aqoontooda. Magacayga waa Maxamed Axmed, waxaan kasoo jeedaa hay-adda Save the Children, waxaanan ahay area manager South and Central Somalia. Marka su'aashaas waa su'aal muhiima, waxaan aaminsanahay runtii in hay-adaha local NGOs-ka iyo national actors-ka door weyn ay ka qaadan karaan. Tallaabadan ayaa haddii ay hirgasho waxay fursad siinaysaa dad badan oo haysta xaalado bini'aadnimo ee ku nool dalka Soomaaliya inay si habboon uga faa'iidaystaan howlaha gargaarka ee ka socda dalka.